أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك قلم نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً نتا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كميل كفرودة ورك يقودن بي يواق قلم نمي سنين أخذ بحساسي أي نوصة سعادة فضلاً نلاتشوك فضي أحد علوس حبنا كاتير سان قديدة دورو شوينكا ولغو إيدي إني يهين رك دنبيا قرنك قلي دالك صوماليا سرقال سري او كتير سان عيدا مدى قرقر او لدلي شيخ شريف شيخ احمد او هدلي افهيان كعيدا كحوق دالكا يا قبل كقدو اذن احمد حرسي اذن روف لا يا شيقي اني داد دنبيل يا اللهي كجيران قديدة دورة شوينكا قارنكا قارهان حبناها جبلان كمتالا يا قديدة دورة شوينكا افهيان كوكا صوم وقضي ورباهين تا يا شيقي اني دادكا او قدي قيان وحلقو شيقي بو يري قدي دورة شو او لغا صو ديري مقالة كسمايو digniin waxaan umada Soomaaliyeed dal iyo dibadba uga digayna waxa lagu sheegay guddi doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo looguna magac daray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland waxayna aad dadka Jubaland degan isu weydiinayaan abeeso dhul isu ekaysiisay bay dadka u leysaayay dawladdi Soomaaliyeed ma inda la dhahay mise Soomaalinimada ka badatay ayuu yiri afhayeenka Afayenka ayaa xubnaha ku sheegay inay yihiin guddigii madaxa banaana ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubaland ee 2 sano ka hor soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubaland isla markaasina qabtay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe 22kii bishii Agoosto ee sanadkii 2019 kuwaas oo uu ku eedeeyay inay dhibaatooyin ka geysteen deegaanada Jubaland Rufla ayaa sheegay in aan dawladda federaalka Soomaaliya laga sugeynin inay dadkaasi guddi doorasho ugu dhigto sida uu yiri dadka oo ay ahayd inay guddiga doorashada noqdaan kuwa aan shisheeyaha u adeegin ugu dambeyntii taliyaha waxa uu yiri waxaan doonaynaa dad nadiif ah oo Soomaali ah oo dawlad ajnabi jaajuus u ahayn oo dhulka difaaca in la keeno oo aan dadka guddiga doorashada looga dhigin dambiilayaashii intaas oo dambi ah geystay ayuu yiri dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasha xalay magaalada Muqdisho loogu geystay sargaalka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo ay tababartay dowladda Turkiga sargaalkani oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Yarami ayaa waxaa lagu dilay gudaha degmada Wadajir sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo wareedii lagu kalsoon yahay wararka ayaa sheegaya in kooxo ku hubaysan bastoolada ay marxuumka toogasho ku dileen iyagoo kadibna goobta isaga baxsaday marxuumka ayaa waxaa la sheegay in xilliga la dilayay uu ku sii jeeday hoygiisa oo ku yaalla xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dilka kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya kuwaas oo meydka ka qaaday halkaasi Maxamed Cali Yarami ayaa ahaa sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon kana tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed weli ma jirto wax hadalay oo ka soo baxay kiisha laamaha amaanka Soomaaliya ee ku aadan falkaasi dilka ahi muddooyinkii la soo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay falalidii ku ah amniga sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ugu dambeeyay kii xalay ka dhacay agagaarka isgoyska taleex ee degmada hodankaasi oo geystay khasaare kala duwan dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo sidoo kale ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray dastuurkii u horreeyay ee Soomaaliya ay yeelato kaasi oo ku asteysna muddo 6 sano ka hor maanta oo kale Sheikh Shariif ayaa ku suntay maalintii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay afti u qaadeen kuna ansixiyeen dastuurkii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inay tahay maalin ku weyn dalkeena waxa uu yiri maanta oo kale 6 sano ka hor waa maalin ku weyn dalkeena waa maalintii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay afti u qaadeen kuna ansixiyeen dastuurkii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 20kii Juun 1961 ayuu yiri waxa uu ahaa mid ka mid ahay dastuurada heshiis bulsho ee caalamka ugu fiican qaaradda Afrika oo aan ka tirsanaynay ka ahaa tusaalaha ugu fiicnaa balse gebi ahaanba la baabiyey markii militarigu ay afgembi talada dalka ku qabsadeen 21kii Oktoobar 1969 waxa uu hoosta ka xariiqay in dastuurka qabyada ahaa ee uu diyaariyey muddo xileedkiisu in ilaa maanta oo ka soo wareegtay 8 sano aan wax isbedel ah lagu samaynin 6 sano kadib maalintaasi qiimo weyn noogu fadhida maanta waxaan haysanaa dastuur qabyo ah oo intii aan xafiiska joognay aan diyaarinay hase yeeshee 8 sano kadib laba dowladood ay isbedeleen weli aan la dhammaystirin ayuu yiri
ugu dambeynti waxa uu ballan qaaday haduu mar kale ku soo laabto xafiiska u sareeya dalka in uu dhameystiri doono dastuurka qabyada ah iyada oo lagu ansixinayo afti dadweyne sida uu sheegay waxaan ummadda soomaalidu xaqiijinayaa haddii aan xafiiska madaxtinimada dalka ku soo noqdo hadduu alla idmo in naga go'an tahay sidii aan u dhammaystiri lahaa dastuurkaasi qabyada ah soomaaliyana ugu samayn lahayd dastuur rasmi ah ee afti dadweyne lagu ansixiyo marka tirakoob shacab aan sameeyo ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed oo hami weyn ka qaba in talada dalka uu qabto mar kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya musharaxiinta madaxweynaha oo laga dalbaday inay soo bandhigaan hantidooda ay haystaan siyaasiga mucaaradka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka qayb galayay dood lagu qabtay barta tewitirka sbace ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan tartanka adag ee loogu jiro xilka madaxtinimada cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta looga baahan yahay inay shacabka u soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya gudaha dalka siyaasigani ayaa hoosta ka xariiqay inay tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii uu yimaado ku tagrifal awoodadeed musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu horreeya soomaaliya waa inay shacabka ay u bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku tagrifalaan hantida shacabka ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay xaqiiqda islamarkaasina la sameeyo guddi la isla ogol yahay oo baaritaan dhab ahay ku sameeya waxaa kale uu intaasi ku daray in haatan soomaaliya ay samaynayso kobac siyaasadeed loona baahan yahay in la hormariyo dadka iyo dalkaba cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waa musharaxii ugu horreeyey ee dhaqaale weydiista shacabka soomaaliyeed si uu garab uga helo maadaama uu qayb ka yahay musharaxiinta mucaaradka soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ahay waxaana ay u diyaar garoobaysaa doorasho guud oo isugu jirta baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dhinaca kale soomaaliya etoobiya oo heshiis cusub kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyey oo ay magaalada muqdisho ku kala saxiixdeen dowladda soomaaliya etoobiya kaasi oo qaadka etoobiya lagu bedelanayo kalluunka soomaaliya munaasabadda lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo shalay ka dhacay garoonka magaalada muqdisho aadan cadde ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi bidhaan warsame iyo wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka duraan axmed faarax iyo danjiraha etoobiya u jooga soomaaliya mas-uuliyiin ganacsato iyo marti kale heshiiska rasmiga ah ee ganacsiga labada waddan ee soomaaliya etoobiya ayaa horseeday in kalluunka soomaaliya uu suuq caalami ah ka helo dalalka dariska ah iyo kuwo kale sidoo kale waxaa isla shalay dalka etoobiya loo daabulay shixnadii ugu horreysay ee kalluunka soomaaliya kaasi oo ahaa 20,000 oo tan waxaana lagu raray laba ka mid ahay diyaaradaha shirkadda etoobiya oo isla shalay qaaday kana soo dejisay garoonka dalkaasi etoobiya heshiiskani cusub ayaa ku soo aadaya toddobaad uun kadib markii ay wasiiro ka tirsan dowladda soomaaliya iyo kooxo ganacsata etoobiyaan ahay turkiga ay booqasho howleed ku tageen degmada qadiimka ah ee warshiikh ee gobolka shabeellada dhexe iyagoo kormeer iyo indha-indhayn ku sameeyey fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee kalluunka dalkeenna si kastaba heshiiska shalay lagu kala saxiixday magaalada muqdisho ayaa kor u qaadi doona dhoofinta wax soo saarka dalkeenna iyadoo uu hoos u dhigi doono dhaqaalihii xaddhaafka ahaa ee qaadka kaga bixi jiray dalkeenna islamarkaasina weji cusub u furay ila dhaqaale iyo isdhaafsi ganacsi ee badeecadaha etoobiya dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare rooble iyo danjiraha u k ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda ingiriiska ee soomaaliya kate foster labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka u k iyo soomaaliya sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sida ay u socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka qaranka danjiraha u k ee soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare rooble ku boorisay hannaanka uu garwadeenka ka yahay ee doorashooyinka dalka isla markaasna loo baahan yahay in uu wax walba dhexdhexaad ka noqdo meelna uu u janjeerin si kastaba ha ahaatee u k iyo beesha caalamka ayaa iminka garab taagan ra-iisul wasaare rooble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.